madaxweyne xasan sheekh markii uu sameeyay hir shabeelle wuxuu yiri in hir shabeelle waa maamulkii ugu dambeeyay ee qaynaan federaalka aan abuurayno maamulkii ugu dambeeyay federaalka aan abuurayno ta kale waxa kale oo jiray in wasiirkiisa tacliinta oo la yiraahdo Faarax Cabdulqaadir oo minkana wasiirka tacliinta waa goorna kursiga ka weeyaan jiray mar la isku yimid heritage arrin buu ka dhawaajiyay way de Soomaalidu wax walba waa la qoraa wixina waa la ururiyaa waan la wadoogyahay qofka siyaasadda ku jiraay wuxuu yiri dawladda federaalka hadaan nahay waxaan ku heshiinay buu yiri in gobollada waqooyiga cid ka soo horjeeda aan la taageerin waa imikana wasiirka tacliinta uu yahay muxuu ahaa in Xasan Sheekh marka dawladda uu sheegaya kolley dawladdii federaalkii waxa kale ku heshiinay buu yiri qof ka soo horjeeda Soomaaliland inaana dawladda lagu darin ayuu ku dhawaaqay uu yiri arrinka laftigeeda waxaan ka maqlay ee Meles Sanaawi laftigiisa afkiisa ka maqlay oo yiri lahaa in moogta yiri muxuu ahaa maran tageed sawa yunaan wufti aan ahayn oo xamaran ka tagnay arrintaas isna lahaa run ahaantii marka waxa weeye in Soomaalidu siyaasadda way wada fahamsan tahay in marka waxa weeye arrintan marka in lagu leeyahay maamulla isku yimido qodobaa la isku diiday waxaan baroorta orgiga ka weyn waxyaalo ka hooseeyaa jira waxa weeye qaranimada Soomaalidu ku salaysan iminka waxa lagu leeyahay laascaanood sool iyo sanaag iyo lagu leeyahay waa lagu muransan yahay oo loo maamul baa ku muransan bal ilaahay baa nagu dhaarshay qaran Soomaaliyeed oo jira dad ummad Soomaaliyeed oo dhul degan marka dad yiraahdo waa lagu muransan yahay maxay macnaheedu tahay waxa weeye marka qofkan Soomaali uu arkayo Soomaalina baabaayso cid waliba way arkaysaa ta kale waxa weeye xasaasiyad kale ayadna jirta oo jirto oo dabcan inaan sheegna 1990kii markii la yeenay 1990kii waxa dhacday Cumar Arti iyo muxuu ahaa iyo Cali Mahdi inay yidhaahdeen SNM ta quriyaha u dhiiba waqooyiga USC dana u dhiiba koonfurta marka macnihii Soomaalo dhan marka maxay u fiisarinayaan hawiye iyo isaaq oo wadankii kala qaybsanayo oo xulifo ku noqonaya iyo Soomaalidu u fasirteen Soomaalo dhan u fasirtay wixiina dagaal buu wadankii kaliya waa lagu burburay ciidankiina way naga burburay marka Soomaalida maskaxda taas ay kaga jirtaa marka madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay lixdan maamul ee goboleed iyo halkan aan ururinaya la hadlaya had iyo jeer maamul ka dambeeyana ma jiro tagala uu leeyahay in laascaanood Hargeysa uu hoos keenayo iyo Sool iyo Sanaag dadkii maskaxdoodii waxa loo wada fasiranaya in uu sidii 91kii oo kale u dhaqmayo Xasan Sheekh oo una sidii qaran ee madaxweyne u dhaqmayn oo ka fikirayo sidii waaga Cali Mahdi iyo Cumar Cabdi waliba Cali Mahdi Allahu naxariiste wuxuu yiri arinta aad baan ugu xumahay inay dhacdo wuxuu yiri qalad weyn oo dhacayna uu ahaa raaligelin uu ka bixiyay laakiin waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh arinta maskaxda Soomaali ku wada jirtay ee shakiga ah lixdan gobol ee kulba uu soo urursanayo ee hadalladan uu ku dhawaaqay jibciid dawladna ku dhawaaqay ee kala qaybinta waddankii aakhirka dewata keentay in Soomaaliya ku burburto waa kun goorna waanu ka digi jirnay marka arrintu ma aha laba qodob oo federaal iyo in la isku hayo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa arrimo kale oo aan ka hadlayo arrintan ka hadlayo ee de xasaasiga ee Soomaali kala qaybinaysa meesha ku jirta dadku hadday isku niyadsan yihiin hal qodob oo laga doodayo la leeyahay ma sidaan aan federaalka ka dhignaa ma waxaan ka dhignaa way ku heshiin karaan laysa marka qof walba maskaxda ay kaga jirto qofkan kale inuu wax damacsan yahay in muxuu ahaa in marka wadanku burburaya waxa way tahay kale ogaada bulnaan uun maaha jubbaland baa idna goordho odhan doonta in koonfur galbeed baa odhan doonta in gurubadan kale galmudug baa odhan doona in gobollada awdal baa odhan doona waan goonay iyakuna cidna wax kama qaadi kartaa hadhow cidna oo wadanna kale aaday doonaan leeshin karaan marka Soomaali waxa weeye Soomaalisadan ay ku socoto way ku burbureysa marka inaanan moogtay qodob waxaan la isku hayo maahin arrintan waa arrin ka weyn qodobo iyo laba qodob oo la isku hayo marka arrintan waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya soo farageliyo sharciyada iyo waxyaalaha laga wada hadlayo dhan iyo constitution-ka laftigiisa dib loogu noqdo wadankana hal la fahmo in la ascaano in waxaan jeedaa in awdal ila iyo ras kaamboni wadan isku yahay sharci isku midana lagu wada qaado ta kale waxa weeye Xasan Sheekh marmar wadan buu yiri madaxweyne Xasan Sheekh way gafaf badan buu Xasan Sheekh ku hadlay wuxuu yiri in gobollada waqooyi wax walba aan ogolay wadanay la hadli karaan Soomaaliland marka hadhow qofka Soomaaliga ee 91kii wixii dhacay ogaa ee ogaa SNM iyo USC in moogta ogaa in waagii sidii loo yiri kelmadda ogaa sidii ciidankii Soomaaliland loo kala diray ogaa marka uu yiraahdo muxuu ahaa in waqooyiga ama Soomaaliland magacan la sheegayo adduunka hal la xiriiraan oo maanta baan ognahay degada barbare inuu ka soo dego oo cid waliba ogtahay
هدو غوبالادي كالي امركا داني كجيرتي اما دباتا كهايساتي ما هي نوقونيان يكونو وينو دير غروم خينا غوان وي مدحويني سوماليد با ان ميل فوجينايا سومالي كو كلا غوينايا ان غوبالادي كونفرنا هدو ربو ان نوقش لا حكومو او موقش لا ودو هوس كينو ماركا اكزاكتلي مسخخ ده قف ولبا وها كجيرا وخي 91 كي داي ماركا سومالي وحان لهي فرونتا اسكو شيكتو قبيل كافكا لا دورايا هلا شيغو عيد هو ليبو سومالي حقوقها لو غلادو baarlamaan kuna arinta weyn soo faragelay si qabiil iyo nooc ay doonaan noqotaan looga hadla way booga hadii dushoon laga dhadhayo oo Soomaali runtii isku sheegi weydo Soomaali waxa jirirna in ay kaba wada hadli weydo min gees ila gees oo milka kor laga dhayo Soomaali way burburaysaa arintu marka ma aha laba qodob in oo moqti ku jira muxuu aha in ku jira constitution laga dooday ma arintu way ka weyntahay arintan waa arin masiirka Soomaali dhan xusaysa waa arin in badan ba soo jiitamaysay in arintan in bigaati la ino keenana markeedo horaba in waxa ku timiday in dadkii war loo disko shiray in bigaati ku shiray oo in qiraabay markaa wixii 18kii gobol ee carta lagu soo heshiyay ee Soomaalo dhan dadkii civil society digo ee raid ku soo heshiyeen yaa lagu inqilaabay si Soomaali loo baabiyo waadiga arkayna maanta midheedi markaa waxaan leeyahay anigu baarlamaanka Soomaalidu sharciigan aynu qoranay constitution-ki ma shaqeynayo Soomaalno baabinaya in markaan waxaan leeyahay sharciiga baal constitution-kan gidigiisaba ha lagu noqdo dib ha loo eego madaxdan Soomaaliyeed ee cadaan hadalladay ku hadlayaan wadanka ay kala goynayaan baarlamaanka loo horgeeyo ha sharxa waxaan u jeedaa hadii markaa madaxweyne Xasan Sheekh uu aaminsan yahay wadanku inuu kala go'o markaa way in la impeach gareeyo oo xukunka laga qaaday noqonaysa haduu aaminsan yahay Soomaalida kala go'o haduu aaminsan yahay wadanku inuu laba kala yahayna ee way in la impeach gareeyo xukunka laga qaaday noqonaysa marka qofkii kasto ee baarlamaanka weyn in ka xishoonin hadii kala deeyo kuna jirin maayaan oo iyo kun laftigooduna Soomaalida baabada jirin maysan qaranimadeena waan lumineyna dib damana Soomaali isku soo noqon mayso haday saa u kala daadato waan ka baxay aad iyo aad baad maasantahay wasiir Xaamid sida wacaneed noogu bidhaamisay waxaan jecelahay bala wiilo ma su'aal baad qabtay Xaamid su'aal waa maasantahay wasiir Xaamid waxyaabo badan baad noo faahfaahisay su'aashayda waxay tahay miyaynan cadayn oo muuqan oo la fahansanayn in xukuumadda maanta jirta ay hirgelinayso projectigii 1991 ee uu hormuudka ka yahay Ismaaciil Cumar Gane ee irrorismka iyo sidii waddanka irrorismka u qabsan lahaa taas miyaan cadayn waana ka xumaa inaan qabiil magacaabo laakiin projectigaas waa project jira Soomaaliyana lagu kala qaybinayo waddankana from Djibouti to Somaliland illa iras kamboni la rabo nidaam ku saleysan horumarinta xoojinta awoodsiinta irrorismka miyeenan cadeyn xukuumadan inay ku shaqeynayso oo ay rabto inay hirgeliso projectigaas markaas waxa ma nadii weydiisay miya wiilo haa la weydiiyay wasiir Xaamid waxa lagu warsay waxa uu ataa in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle walaa irrorism buuna naxariisu hayn walaa dalka Djibouti buuna naxariisu haynin cidna naxariisu ma hayo dadka uu Djibouti ku baabiyay waa dad moqtahay in markii hore wuxuu baabiyay aan farta markii dambe wuxuu baabiyay gadaabursiga iminkana ciisihii buu baabiyay marka umada Djibouti oo dhani waa dad gaajo ku nool oo baabay una baabiyay inta uu haystay oo dhan ilaa iyo 17kiina dadka Djibouti ku nooli in waxa ku nool yihiin dhibaato iyo rafaad iyo gaajo marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle walaa Djibouti buuna dan kale hayn walaa wadan Soomaaliyeed buuna dan kale hayn walaa dir buuna dan kale hayn walaa irrorism buuna dan kale hayn magacyadan iyo waxaan uu isticmaalayaan waxa weeye say xukunka u sii haysto wi wax kale ma Soomaalidu nisaa u fahanto takale waxa weeye dadkan marka in 1990kii SNM ta iyo UAC da lahaa meesha muamarad ba socday muamaradkuna wuxuu ahaa in wadanka lagu kala gooyo Soomaali marka waxa weeye gruubadan marka SNM ta ahaa ee Mingisto uu marka horeba keenay iyo jabhadii uu keenay oo dhaniba waxa weeye marka hore
إن واحد هو صعود جويتان مركا واحد وعي ما دام ذاتك هويه العدد كله يهين مقدسه جروب لهم جويد الرابي وعاين هذي عيدا صومالي جرو إن أنا جويدو سور تجليني مركا محيس ميين إيرزم إيو كلمة هذي أحس وحاس استعماله سي وطن كيل لا خلا جرو ومركا عدد دي هوية وجو استعمالان بربرنت وطن كا إن مركا علم هذي الله نحرسته وكعذر دارته مركا دم بإن قف النوية بدو أنا غلط دعي وأنا ده أنا هو كسين ومركا هون فهم سنين إن أنا كده بتجنا وياه هيدبول ليس وحوي مركا والقف إذا استن مركا إن ويقف قرشالة أو وحو طاي ده وحو ده أنا هو استعماليا إن مركا وحي إن من قصة سود دقي إن أيام ضد كيل لجوه هرجالية لجونا بابي مركا إمي كنا وحوي تيو كلا الله را مركا إيريزم كو ما همد هوية لوجو دراين عيو ما همد سومالي لوجو دراين عيو ما همد وحكا لوجو دراين وام سومالي لوجو بابين عيو وي إن ضد كيل هوية هنا يسومالي دورنا أما دارو ده هذا أما دقلية مرفلا هذا أما درة هذا أما بيشة كوبا ده شناد هذا قد ود وين استوى فهمان قفكم مركو استعمالو إيريزم وحوجي إذا ماها إن حوها إن وناك إرير إيو إن وحيالها صوردان ما وحوي وبابين وطن كاوي وقرشب اللي تسود دقيويان وصومالي لغو بابين أيو تدكونا وين نستاو فهمان مركا وحوي بحن نيقى سوق هذا يقوب اللطا أوض اليرو كاسي إن وادر إن هدي إرير ليلا مركا ويسوق غليان ودحو الفساس ويسوق غليان ليس عنده ووي إي هادنا موقت جروب كهر جيسا أي فروق كوهايستان سول يسنا إن لمدكا دوائيكا إن كنتماد كينا جروبة دا محوها دقن قلبيت كدقن أوضل وذا دقن أوضن يه جروبة دا باريغو يهكو دير يه دارود كلا يه دن حلفة اسكوا هاي وهذي قورا إلاهين سومالي وامد إمي كذن إنو حيلين سومالي وامد مركا أرنتو قبيل ماها وماها قبيل كمان دسنا لايسو حوه إيه قرشل لدقنية هاين وضن كلاقو بابيو ومركا الله استعمالا إيه وحكستو صورتا قلا قبيل بالا استعمالا إيه لعق بالا استعمالا إيه قريبا الاستعمارية عبسي قليم بالاستعمارية إن خرافات يبين يوحن جرين لابورا الاستعمارية مركا تدكو مرنا إن نفهم يوحن قبيل وحن يوحوية إن صومالي لبابي يوي وانا كباح هذا ما سنتهي مسار حامد وحن شعلا هاتا بارينا نسنا مايك كسو دويو سيسو ألحانا يولاقي بصدار مسار حامد دكتور قيلي دكتور قيلي كسو دويو waxaan jecelahay barina annaga su'aal aan kugu bilaabo su'aashu ah hadda bulan waxa jiray inay xiriirka waanu jiray ama waxaanu dhaqmayaa sidii dawladda wax banaano kale taasi maxay u dhimi kartaa geedi socodka dawladeed iyo halaangii soo kabashada nidaamka dawladda Soomaalida ku soo dhawow masar geele ah wa salaam alaykum Abdi Gele, otherwise, could you do the Dr. Gela? Forgot how rain other than you here. Other Mogam, my national arms, so how are we? I know what's the gas. Look in the arms, Mogan, but my whole Halle, I call you Swallow Halloween, Brooks, or Tal, the Mercat aad baad ma soo tahayeen dr geelan go raisin professor geele professor abd geele isagu way noo dambeyn dr geele ku soo dhawo aan horto nomadic voice wad ma santahay iyo qo hoska dhamaan madashana wa salaamaya aan waxaan ku meereysanayna waxyaabo qoraat waxaan idhaahdaa aan aran rayda halde ahad elites ka soomaalidu ma arkan beyond their shadow they never address the big picture this is a system wa system loosat abqareeyay Somalia sida uu ahaato failed state ama fragile state ama satellite states waxaan aan ku dagaalamayna aan isku haysana waxa weeyaan system kan rotten ah hala sii badiyo
this is going nowhere. وانا لا شيغا وحالا يدا the writings are on the wall. جدار رده كو قروني نمان قوا أخريا وحي أرقيان إلا إمكا دمان دابية دا قصعوتا ومدى الصوماليين وحا أن دور جيركو عشا سفير كي سميث هامستون 1991 كي مرايكن كو جوغي نيروبي وحو يدي ودن كان وحا لوغو تلقالي إن كارتي لسك منراركو ريسورسيسكو أي كارديغان faded state why stable The demerits NGO of the soap high transparency money and Maya Kanon Damkolesko Hokumo and Wukujira Hadia Jer Inwa is accountability hacks in Majoran. This is the characteristics of Lagla Bobo, Mashare Ben Lagashevo, and it is all that. Beyond this scope. وحجرة أدونك وحرة لذي ستيتس كرافت ميا قانان لو مترين قرين وحوك مقرن ايا قولك مشكلتين حيثتا وحويا مشكلات سيستم كنت تعلق ذوية مربا مرق قدم بيسا ويسيم جور قرو بيسا لابا دوكومنت باجرو يونايتد نيشنز اي كدو ذيين Zimbabwe is a captain. The United Nations University of Soccer. I publish Karais. Sidelo Safe Korea Fair State. Ela Egg. Marki 1991 key. I purported the Red Somali. McCrigan Banhai. Maya. Sierra Leone. Liberia, waddanka nimka Afrika, Rwanda, waddamada sordan ba burbura. Waddamadi kala ordan, ECOWAS, o West Africa, waxay dawlad ba u dhiseen waddamada. Baawarkii wuxuu ka yimid from top to down. Boolka gaabi ba halkan qabsaday hubba la siiyay دولة بودس يوغاندا مستر فيني باقبصدي دولة يونايتر اللادس وحالة دي صوماليا a new experiment in the world tribal جيفيسكي هافريستا و medieval form of government فالوغو أبلا قري وضياشي باليلي فريستا and محي and هالكنا المرية إمباقاتي محي عارتا عين كان 4.5 باك صوبح برنامج كاللوغة دان لها أنا 4.5 قاسوا وحن قد سيناي بلا from bottom to up أدونك بلا عليكم United Nations سكيما قرية was the only country لغا صور دي from bottom
to up qolka system qarwa system Soomaaliya loogu talagalay inay burburto waa system ay fuliyeen oo basically ay u dhigeen TPLF-ki iyagoo dan kale hadalkii ku dhawaaqay Mele Sanaawi oo documentida 2025 rarsiga waa inaan ka aragnaa wiilraadkii baa lagu maareysanayaa elitisku Soomaalidu berigii farmaajo ay usurto tal meelahan ka hadlayo waxaa farmaajo haysta ayaa Xasan Sheekhna haysan doona because the system has been set haddii Xaamid Maashay la keeno the same thing will happen to him qolkan halkan systemka ka ilaaji lahay ayaan ku maareysanaynaa personalities waxaan waa loo dhiibay systemka waxa weeyaan adduunka waa waxa ku fiilgareeya ama kormari qolka waxa weeyaan systemkan kaalin basicka iyo rootiski imkan uu dee u majuur garoobayba systemku marba marka ka dambaysa uu majuur garoobay Xasan Sheekh iyo any other body iyo deni waxa weeyaan ork waxa weeyaan waa film ay actress ay ka yihiin laakiin ayaa qoray who produced it war inaan ku mareysan waxaan waxa weeyaan it was well known in ay Soomaali ay waxaan ku dambeynayso haddii Google aad galisid a simple word what is holding country together waxa weeyaan waa people having same language culture heritage shared future territories ku xidhan Soomaali ma tahay ha one element ayaa loo baahan yahay oo ku fil garoobeen all the elites waa political power taasaa keenaysa foreign intervention waxay keenaysa waxa laga saaray adduunku wuxuu ku waxaa jira national narratives national identity argelo magacii baad ku haysataa muidkayga kar national narrative national identity wixii hore meesha way ka baxeen waxa eeg public opinion ka kolkaad ka shaqeynaysid you set up agenda media had gelisa you repeat it again and again and again si aduun doctoran garaysid ummada media waxa la galay 4.5 dhalinyaradii they are repeating again waxa lagu ceshay kala qaybsanaantooda we forgot inaan Soomaali nahay Puntland iyo Jubaland iyo Hirshabeel iyo waxba yaa lagu dhaadanaya this is the national identity ayaa noqotay and everything Soomaali nima ku saabsana has gone for the wind this is a system laga shaqeynay agenda madaxweynaha Xasan Sheekh oo ka hadlaya liman dhalinyara la hadlay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo leh tribalismka iyo dowladnimadu isma diidaya it is very sad adduunka oo dhan ba tribalismka leh tribalismka kolkuu sii bataba tayada dowladnimadu way sii yaraanaysa nin Hindiya oo Ethiopia wax ka qora ee maalin dhaweyta soo qoray Somalia is under the cloak of Ismail Omar Gelle. He is right. Mashari'i ba loo tartamaya.
an asset of billions of dollars for data or petrol car. Yes, 7 million and under the table in Talaga Qatal Sahai. What kind of a country we are? We don't see the big picture. System can allow the Moroshkarayo. Warumadu who is still over 90 years spent a galado I saw that. Kanawa by Sodon Sanodu Sode.